halkan midna calanka la soo baxaya nooca kala midna qoriga ka qaadanayo dalka ah lagu shaqeeyo cadaalad sinaan ilaa xilliga ay doorashada ay gaadho inay amaalad Soomaalida taariikhdeeda si quraanka ayaa lay baray waxaa jira dad badan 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 oo war xumo tashiila oo u shaqeeyay shisheeye tafiiqda Alleena waafajiyo kale umad islaamaba inahay oo had gudubkana ma wanaagsana dawladda in lagu xadgudbo dawladduna deen ay dadkeeda ilaashato xaq baa lagu leeyahay qofku inuu dhin xun ka hadlo maaha waxa maanta culayska ugu badan uu saaran yahay waa dawladda waxay ku saaran yahayna dee ummaddan iyada ka mas-uula nabaddeeda colaadeeda haddii alla ku roon yahay waxtarkeeda dhaqaalaheeda wax walba iyadaa ka mas-uula ilaa iyo ahaan ku dhigay meesha u dambaysa Soomaaliland ilaa iyo meesha u galbeedaysa ilaa meesha u baraysa iyaduun baa ka wada mas-uula sidaa awoodeed waxaan odhan lahaa marka hore waxa weeye haddaad aragtaa shicib buuqaya haddaad aragtaan waxa laga yaabaa dee inay waxbay arkeen baa laga yaabaa suuragal inay tahay waxbay diidayaan laakiin waxa ay diidayaan ciddii dajin lahayd waayo waa dawladda weyn dawladda waxaan leenahay khayr allah idin siiyey ilaa madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa xog ilaa maxaa ku yidhaahdaa midku doonaba ha ahaadeen waa nin walba mas-uuliyadda ku saaran ilaahay baa horta ku weydiinaya maalinta yowmal qiyaama ee wixii aad ka yeeshay nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi kullukum raaci wakullukum raacin can mas-uulatihim mid kastoo idin ka midiba waa raaci waa mas-uul mid walbana mas-uuliyaddiisa waa la weydiinaya mas-uuliyadda lagu weydiin doono yowmal qiyaamaha waxaad kaga jawaabi doonto maanta inaad sii diyaar garowdo oo aad adigu meel ku sii qorataa loo baahanyay cumar baynu khataab baa odhan jiray baa la yidhi ixsabuu nafsukum qabla an taxaasibu waa arrintaan laydin xisaabin inuu xisaab laydin horkeenin idinkuisa sii xisaabiya buu odhan jiray cumar amba madaxweyne noqo amba wasiir noqo amba wasiir kaloo gaashaandhig noqo amba cid kaleba noqo khaladka yar ee aad ummaddaada ka gasho waxa weeye waa lagu horkeenayaa dadweynahana waxaan leenahay wadde idinku raciyadii baa tihiine marka wax garan weydaan af soomaali ku dhammaysto oo halkan midna calanka la soo baxaya nooca kala midna qoriga ka qaadanayo dee inaga daaya ilaahay khayr idin siiyey intaasaan kaga baxaya anugu